kulan maanta magaalada Muqdisho ay ku yeesheen ururka dhalinyarada Hilibi Maxamed ee beesha Murusade ayaa waxa ay kaga hadleen aayaha beesha iyo waxyaabaha kaga la gudboon marxaladda siyaasadeed ee haatan dalku uu ku jiro. Shirka uu soo qaban qaabiyay gudoomiyaha dhalinyarada beesha Cabdikariin Cade ayaa waxa dadkii ka soo qayb galay ay diirada ku saareen sidii loo muujin lahaa midnimo meelna looga soo wada jeesan lahaa kala tafaraaruqa dhalinyarada beesha oo ay tilmaameen in ay jiraan dad iyagu dana gaar ah kale kuwaasi oo abaabulaya ururo dhalinyaro oo ay kaga gudbayaan marxaladda siyaasadeed ee haatan dalku uu ku jiro. Isku xirka dhalinyarada iyo isku hayntoodu waa hawl kale oo iyaduna muhiima aana aaminsanahay in laga shaqeeyo inay waqti badan u baahan tahay si loo ilaaliyo jiritaanka dhalinyarada aana loo kala ququbin oo insha allah masiirkooda hal meel ay uga wada shaqeystaan. Sidoo kale dhalinyarada waxaan ku baraarujinaa inay kaalin fiican ka qaataan horumarka iyo loolanka hadda jiro oo aad dareemayso in sanadba sanadka ka dambeyso ay aad u sii kordhayso loolanka ee dhalinyarada loo qabo. Gudoomiye Cabdikariin, waa maaragtay runtii waa u hambalyeynayaa tallaabada sharafta leh runtii uu qaaday oo ah isku xirka dhalinta inuu isku xiray nidaam badanna ay soo maray runtii, maadaama marka ay marxalad adag lagu jiro. Waxaan rabaa dhalinyarada inaan u dardaarmo insha allahu tacaala inay midnimada ilaaliyaan, walaaltinimada ilaaliyaan, ayna isku xirnaadaan madaxdii ay doorteen iyo maaragtay gudoonkoodina inay runtii adeecaan. Intaasaan rabay inaan maaragtay aan u dardaarmo dhalinta. waxaa runtii farxad noo ah maanta inaan ka soo qayb galnay munaasabadan wadatashiga ah oo ururka dhalinyarada beesha Hilibi ay isugu yeereen, ba gudoonku isugu yeeray dhalinyarada. runtii farxad ay noo tahay, waana ku faraxsanahay in nagula marti qaado inay aayahooda uga tashanayaan amba aayaha beesha uga tashanayaan ururka dhalinyaradu. farxad ay noo tahay inuu gudoon leeyahay oo shaqeynaya oo muddo shaqeynayana farxad ay noo tahay. waxaan rabaa marka inaan intaas kelimad kale ku daro ah siyaasadda jirta iyo waqtiga kala guurka ah jira inaysan ku kala baahin oo midnimadooda iyo wadajirkooda iyo gudoonkooda inay adeecaan sidaas u wada shaqeeyaan aan ka rajaynayna dhalinyarada una dardaarmaynaa. waxaan kaloo aad ugu baaqaynaa dhalinyaradu waa mustaqbalka ummadda, dhalinyaradu waa dadka wax bedele runtii oo wax wanaajiya amba ummadda hormarayso hormariya. ummaddan isbeddelkeeda iyo horumarkeeda dadka qayb qaadan lahay amba hor kici lahay waa dhalinyarada. dhalinyarada waxaan u rajaynaynaa iyo gudoonkoodaba guul iyo horumar. Cabdikariin, waxaan leeyahay hambal iyo walaal, aad aad umahadsan tahay. Gudoomiyaha ururka dhalinyarada beesha Hilibi Maxamed oo ugu dambeyn ka hadlay kulanka ayaa muujiyay muhiimadda ay leedahay wax wada qabsiga iyo midnimada maadaama ay tahay tan keliya ee lagu gaari karo horumar. anigoo ah gudoomiyaha ururka dhalinyarada beesha Hilibi Maxamed, waxaan rabaa inaan dhalinyaroy ajendaha iyo ujeedka kulankan inaan caddeeyo oo ah maadaama la galay xilli siyaasadeed kala guur ah oo aad mataqaanaa dhibaatooyin badan isaga jiraan, in mataqaanaa dhalinyaroy midnimada iyo wadajirka ururka in la ilaaliyo. ururka dhalinyarada beesha Hilibi Maxamed wuxuu soo jiray waqti dheer, waan soo badbaadinay waqti dheer iyo dhib badan aan ka soo marnay. waxaan rabaa inaan u dardaarmo dhalinyarada inay midnimo sameeyaan. waxaan rabaa sidoo kale inaan dhammaan Hilibi Maxamed odayaasha dhaqanka iyo dhammaan beesha Hilibi Maxamed inaan u dardaarmo in dhalinyarada doorkoodii qaataan, ururkii dhalinyaro ee beesha Hilibi uu diyaar yahay inuu ka qayb qaato wax walba oo mataqaanaa beesha lagu horumarinayo insha allahu tacaala. waxaan sidoo kale u dardaarmayaa dhalinyaradan awoodda badan ee boqolaalka ay galabta isugu yimid hoolkan inaan iraahdo ka shaqeeya midnimo, ka shaqeeya wadajir, yaani tafaraaruq iyo ururo iyo iska dabuurig kale niila gelin insha allahu. guulaan idin rajaynaa, waxaan idinku hogaamin doonaa guul, waxaan mataqaanaa idin gaarsiin doonaa xilligan kala guurka ah inaad mataqaanaa aadan ku milmina oo aad midnimada iyo wadajirka walaalnimada aad keenno insha allahu tacaala. aniga ayaan idinku hogaamin doonaa arrinkaas, waana mahadsan tihiin. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabelle, Muqdisho. si aad ugu adeegato Premier Wallet keliya taabo batanka bay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban, taabo next, kadibna confirm, ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada.
Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.